السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنو ونكسن دا وضيال كسو دوادا ورك عالم كي الصومالي دا كو دي وقودن بي حساسي غاه وحاد كلاس عطان هاگا ميديا قد بدا وقوة وين ورك يغا ايا وحا كمي دا ميدوغا مشارحين تا او قوان حساسي اكا قاطي قلاف كده قرحي مدحوين فرماجو اي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي عبد الرحمن عبد شكور ورسمي او دولتوس عجيب اه كسمي يي فيلا الصومالي دحدي دا حل مدحوين فرماجو وسن ku qanacsaneen siyaasadda raisul wasaarahiisa ciidamada maleeshiya dahow aad u hubaysan oo ku qulqulaya magaalada dhuusa mare iyo boorsooyin lacag ah oo laga dejiyay magaalada baydhabo qorshaha laga leeyahayna waa la ogaaday si hoose hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameeyneyso waa maalinnimo isniin ah taariikhdu ay ku beegan tahay 9ka bisha agoosto sanadka 2022 warkii ofitsan aynu ku horeynay golaha midowga musharaxiinta ayaa war kulul ka soo saaray khilaafka ka dhex qarxay raisul wasaaraha iyo waliba madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyagoo la safsay raisul wasaaraha kuna tilmaamay in si sharciyan ah uu ku taagan yahay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee dhammaantood ba midkood uu hami uga jiro qabashada xilka ugu sareeya dalka ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha soo kordhay ee la xiriira khilaafka ka dhex qaraxay raisul wasaaraha iyo madaxweynaha ugu horeyn golaha ayaa taageero u muujiyey xukuumadda uu hogaamiyo Roble iyaga oo soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday oo ay ka mid tahay in uu ka hor yimid wareegtadii farmaajo ka soo baxday ee heshiisyada dowladda lagu mamnuucayay gabi ahaanba musharax ridwaan xirsi maxamed oo faahfaahin ka bixiyey kulankaas ayaa shaaca ka qaaday inuu ujeedku uu ahaa is-xogwareysi ku aadan xaaladda soo korortay iyo khilaafka siyaasadeed ee haatan ka soo cusboonaaday villa soomaaliya dhexdeeda xilli lagu jiro doorashooyin ridwaan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in saacadaha soo socda ay soo saari doonaan warmurtiyeed ku aadan khilaafka soo shacbaxay ayna taageerayaan dadaalada hoose ee socda golaha midowga musharaxiinta ayaa kulan ku yeeshay gudaha dalka gaar ahaan muqdisho waxaana ay ka kulmeen xaaladda dalka gaar ahaan khilaafka ka dhex jira madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo raisul wasaaraha warmurtiyad dhammaystiran ayaan ka soo saari doonaa balse waxa aan Roble ku taageernay go'aanka uu qaatay ayuu yiri Ridwaan sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay sababta bannaanka keentay khilaafka sii xoogaysanayay ee labada dhinac u dhaxaysa inay tahay wadahadallada bilowday ee dhinaca dowladda Kenya hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeelatay waji cusub dowladda Kenya ayaa ilbaabada nabadeed Soomaaliya u furtay halka sidaasi la mid ah Soomaaliya ilbaabaha nabadeed ay u furtay Kenya laakiin waxaa muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo marnaba uusan raali ka ahayn in xilligan la soo dhaweysto siyaasad ahaan Kenya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa dhoolatus cajiib ah waxa uu ka sameeyey gudaha villa Soomaaliya xilli madaxweyne Farmaajo uusan la dhacsanayn siyaasadda raisul wasaarahiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame faahfaahin ayuu ka bixiyey kulankii gaarka ahaa ee xalay indhaha bulshada Soomaaliyeed ay ku sii jeedeen ee uu la qaatay raisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen Roble kulanka oo ka dhacay xafiiska raisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka bilowday iyo xaaladda guud ee dalka sida uu shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame sidoo kale wuxuu tilmaamay in kulanka lagu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaalada socda iyo tallaabada uu qaaday raisul wasaare Roble ee ka dhanaa wareegtadii farmaajo waxaan kulan la qaatay raisul wasaare maxamed xuseen Roble waxaan iska wareysanay arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayuu yiri dhinaca kale ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka xafiiska raisul wasaaraha oo ku aadan kulanka Roble uu la yeeshay hogaamiyaha xisbiga wadajir kulanka ay yeesheen labada dhinac ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah uuna bannaanka taagan yahay khilaafka xoogeystay ee labada dhinac u dhexeeya is-aragii labaad ayay marayaan tan iyo markii raisul wasaaraha xilkan loo dhiibay waxaana muuqanaysa in Cabdiraxmaan dowlatuskiisa siyaasadeed uu ku soo beegay xilli caro siyaasadeed ay ka muuqato madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo haddaba maxay noqon kartaa tallaabada xigta ee xilligan u furan raisul wasaare maxamed xuseen Roble
رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلي ayaa جواب رسمي ka bixiyay shalay galinkii dambe dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay isaga iyo madaxweena Farmaajo waxaana dikreetadii uu soo saaray madaxweena Farmaajo ee u muuqatay in lagu rakateenayo heshiisada uu la gali karo dhinaca dawladda Kenya uu u muuqday rais wasaare inuu ka gilgishay gabi ahaanteedba dagaalkan ayaa soo shacbaxay kadib markii Farmaajo uu soo saaray wareegto u muuqata in uu si gaar ah rais wasaarihiisa kula dagaalamay لكن هدا رئيس الوزراء محمد حسين روبلي ayaa waxa uu qaadi kara talaabooyin dhowr ah arbuushada iyo dandansiga siyaasadeed ee Farmaajo iyo jawaabta Roble ayaa waxa xigi doona waxa dhaca talaadada marka uu rais wasaaraha tago dalka Kenya halkaas oo uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa arrimaha dibadda dalka Kenya waxa la dhowrayaa talaabada uu qaadi doona Roble hadii rais wasaaraha saxiixo heshiis ganacsi oo Kenya kala dhaxeeya Soomaaliya kadibna uu fasaxo qaadka Kenya waxay ka dhignaan doontaa in isaga iyo Farmaajo ay kala tageen isla markaana rais wasaaraha uu muujiyay in Farmaajo madaxweynadkiisu dhacay oo uusan awood lahayn oo talada iyo go'aanada xukuumadda ay isaga ka fulaan oo kaliya hadii Roble uu safarkaas ka soo noqdo isaga oo aan dib u fasaxin qaadka Kenya ama heshiis aan la soo galin dawladda Kenya waxay tusmeen doontaa إن تلاد إيا أوود حكومة دا أي غعان تولي أوغو جرتو مدحوين فرماجو أو روبلي أو ولي يهي شينكي لو أديك سنة يفلين تدارشاد أو كليا هدي روبلي أو قاد كديب أفسحو وحي سيدو كلكا ديقنان دون تا إن فرماجو سر رسميا سياسة دهان أو دنتي وحينا وريكتدي أو سو ساري إسو روي دون تا ميت كميدا غففكي سياسة ديد أو كوكا عي مدحوين فرماجو لنا عكالي dagaalkan siyaasadeed ayaa waxa aad u daawanaya musharaxiinta mucaaradka oo hadba dacal ka soo galaya baraha bulshada isla markaana dareenkooda cabiraya hadii Roble uu fasaxo qaadka Kenya una bareero dagaalka Farmaajo waxay kaga faa'iideysan karaan in ay ku sii dhawaadaan rais wasaaraha oo gacanta ku haya maamulka doorashada taasi oo wiiqi karta rajada dib u doorasho ee madaxweena Farmaajo لكن دينا عكالي تاغيرياشا مدحوينا فرماجو اي سياسيين تا داعادا واح اي كوها ريريسان واح اي قبان ان حيلغان واح كستاوا اي قادتو انتا مدحوينها او حفيسك جوغو اي سان نمالينا سورغل نقندونين ان مدحوينا فرماجو او حفيسك جوغا كينيا علاقات واناكسان لاليشو قاد كي هوري او وجوجي لفسحو اسلامر كان ايشيس غناعسي لالقالو دولد دا فدقي دا او يهي نيروبي دو سمريب واح اكو قلقوليا مليشيات آدوه بيسان كوا oo siyaabo kala duwan loo cabirayo dareenka ay ku socdaan wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadii la soo dhaafay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka la geeyay dowladka Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo warmayaa inay haatan fariisimo cusub ka sameysteen deegaanka Eelleere oo hoos yimaada magaalada sidoo kale wararka ayaa intaasii ku daraya in ciidamadan loogu talagalay inay sugaan amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ay in badan weerarro gaadmaha kala kulmeen ururka Al-Shabaab sida daraadeedna la doonayo weeraradaas in la yareeyo inta doorashooyinka lagu guda jiro sidoo kale Dhuusamareeb waxay martigelinaysaa maleeshiyaad hub kala duwan wata oo gudaha u soo galay magaalada siyaasiyiin kala duwan ayayna taageersan yihiin gudaha magaalada ayaana lagu arkayaa waxaana ay muujinayaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan kuraasta qaar beelaha ay sumadoodu tahay waxa ay sheegayaan hadii sida ay iyagu doonaan la yeeli waayo in sida iyagu ay doonaan xaalka ay yeeli doonaan oo qori caaradiis ay ku dagaalami doonaan Axmed Cabdi Kaare Qorqor wili ma uusan soo saarin liiska musharaxiinta Qorqor waxa aad ugu adag go'aanka qaadashada kursiga ay ku loolamayaan Cabdi Qaybdiid iyo waliba Axmed Ducaale Geele Xaaf waxana sidoo kale muuqanaysa in suuragal ay tahay in Qaybdiid uu tanaasulo isla markaana golaha shacabku isku soo sharaxo galmudug waxay foolanaysaa nooc doorasho oo ay halis badan ka iman karto isla markaana hadii si wanaagsan loo maareeyo siyaasadeeda ay xaalku noqon karto mid degnaan ay ku dheehan tahay si wadar ogal ahna doorashada loo wada galo mucaarad iyo muhaafidba wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in boorsooyin lacag ah laga dajiyay magaalada isla markaana ilo wareejiyo kala duwan ay ka hadlayaan boorsooyinkaas iyo waxa ay yihiin Ilwareeti kala duwan ayaa u sheegay warbaahinta in Cabdullaahi Aadan Kulane oo ka mid ah saraakiisha hay'adda NISA aadkan ugu dhow madaxweena Farmaajo uu halkaas si geeyay boorsooyin lacag ah Kulane oo dhawaan xilka madaxa shaqaalaha ee NISA
كقاضي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أيا تليها نساء فهد ياسين وحو أمقا عابي كاليها دانك السياسة دي أمنيق أي هاي أداسي حقها واحا يشيغيان إن نبات ينول أي كقو أنتهي دور الشدا كونفر قلبيت إن إيهو أي سيقارهاني دو حرتان معارض كان قبي أهان باللقهور إستاغو إني هالكاسي كسو بحان مركلا إيهو لابدا معمول قبليت إيه لاي إمنك دور شوينك أي كدعين سيدا كونفر قلبيت إي جوبلان إني كالقيب صدين دولد إي معارضك محايا لك اسمايو دادك لقو دورتي قبي أهان تودبوا معارض هالك محافظ أيهين دادك بيدبال لقو دورتي waana aan la ogaan karin doorashooyinka kale ee dhici doona iyo sida lagu kala adkaan karo gudahan waa naga inta warkii caalamka inteenu dib ugu kulmi doono warkankan xiga nabadgelyo